كنا تيونا شنو هو عنده وذا كنا نسوي هذا برنامج كيف يلا بيلا باتن بريد سومالي تي في مدحوينها جمهورية سومالي حسن شيخ محمود يا قلها أمنية كعب صديقين عنا قبتين تهوب كلا قاضم حوم مدحوينه كلا كل ما هالكاس أيان ويجي دونا علي جيتو حلك لا قاضي يا مام القبلات كهير شمال أو حالات سياسة ذا أذق وجهية دوميها برمان كمام القبلات كبدلان أيا كوي ذي حبناك السعودة الدولة ده ee Soomaaliya in ay iyagu marka garow u yimaadeen dagaalkii ka dhacay ay abaab garow ay u yimaadeen inay dagaalka abaabulaan iyo qalalaaso kaas oo naf iyo maalba ma aan sameeyay qodobadaas ayaan ku eegayna todobaadkan barnaamijkeena ee fiya 2020 Faisal Roble ayaa igala qayb qaadanaya waxaan jecelayna waqtigiisa uga maad celiyay dhinac kalena aan wax ka weydiiyo bal xaaladda guud ee dalka Soomaaliya inuu sawir ka bixiyo intaan qodobadan ugu gudagirin idin kuna soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan Faisal oo soo dhawayna mar labaad mahadsanid وادوه يا عبد الحافظ وهاك بالصور قودو حنا نسيسا حاله الدلك ماشو مريا فرنتي دي سوماليا ودل كلبا كسو كبانيا اون دولتي كدنتي اما كولابس ستيت سوماليا فيل ستيت وي كويني دولت اما دولت بربورتا وي كب وي كويني دل دمي يا دولت دمي بي كولابس ستيت muddo 33 sano hadda iska guurguurashadaas aan ugu jira waa kacaakuf marar baad rajo arkaysa marar baad rajo beelaysa laakiin hadda arrimaha daruuriga ah ee dalka soo food saareeyay waan waxaan isleeyahay waa saddex inkastoo arrimuhu badanaan karaan mid ugu horeysa waxa weeye macaluusha iyo abaaraha oo runtii xadaafa oo sida islaantii McCain oo World Food Program ama hay'adda cuntada adduunka u qaabilsan ay shalay warbixinta ka bixisay xaalad aad u adag baa dalka ka jirta ama ha keento cimilada isbedelaysa ama ha keenaan maamul la'aanta iyo tacadiyada meesha ka jira taasi waa koob dhibaatada dadka haysata arrinta labaad ee Soomaaliya soo food saaraynaysa waxa weeye arrinta ay hadda uun rabaan inay ka baxayaan atisam ciidamadii lalahaa dalka ilaalinayaan xilli ay al-shabaab aad moodaba madaxa inay kor u soo qaaday taasina waa arrin runtii warwarkeeda la sidee loo maareyn doonaa sidee looga bixi doonaa maxaa loo diyaarinayaa maxaa meesha u yaal miiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo tan saddexaad oo runtii ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadafkiisii muhiimka ahaa ee ahaa dad heshiisa oo muddo in waxyaabo aan la filayn ama dowladdiisu inta badan aanad oran karin gacan bay ku leedahay laakiin waxyaabo hadda uu qarxaya ugu baa in ay dalkii la soo gudboonaadeen oo ay ka mid yihiin arrimaha aynu ka hadli doono laakiin kolba saddexdaas ayaa muhiim u ah aan isleeyahay daruuri ah miiska yaalla wax in laga qabtana kolba u baahanaya adiyaad baan kuumaad celinaya haddii aynu ku bilowno aan security council ka fadhigaysii ee lagaga yeeshay golaha amniga ee qaramada midoobay Soomaaliya ayaa looga hadlay siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha bini'aadamnimo madaxweynuhu waxyaalo fara badan buu ka hadlay arrinta hubka qaalida cunuqabateynta Soomaaliya saaran ayaa qeyb weyn ka ah waxa madaxweynuhu ka hadlay iyadoon ciidan qaran aysan jirinin nidaam lagu waardiyeeyo hub iyo ammaanka lagu soo waawsan jirin al-shabaab oo dalkii ay haystaan hub in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado ma haboona dadka qaar baa qaba qaarna waxay leeyihiin haddii aan hubka cunaqabateynta laga qaadan sidee ayaanu ammaankeena iyo ayatiinkeena ugu tashanaynaa madaxweynaha hadalkiisii maxaa kaaga baxay labadaas qodob ee islayna sidee la isugu maarayn karaa islaad sax horta taariikh ahaan hub cunaqabateynta hubka Soomaaliya lagu soo rogay anigu 1992 waxbaan ka ogaa allah naxariista marxuun cumar macalin oo halkana la degan oo markaa cali mahdi la shaqeynaya pedros bertos khalidna uu ahaa ninkii kolba united nationka cadcadaa iyo ninkii kale ee marokanka ahaa markaas ayaa horta soomaaliya codsatay sababtoo ah dadku dhanba istilay laakiin arrintii dowr resolution oo dambe ama go-aana ka yimid arrintii markaa permanenti ama wax joogta abay noqotay soomaaliya in hubka laga cunaqabatay hadda waqtigan la joogo walaal cabdixaafido waxyaaba political crisis dalka waa ka jiraan deegaano marra degan marra kacaya marra godoloola kasoo baxaya waa jiraan
لكن reero maanta hub isla dhacayo kaarayaal isla dhacaya ama beebayaal isla dhacaya anigu horta ma arko waxaan si arkaa dabacsanaan gaar ahaan muqdisho iyo agagaarkeeda oo mararkii xilliyadii hore la oran jiray dad al-shabaab oo ku milmay dowladda ayaa hubab dowladdu leedahay xala taas wax aan ka ahayn ma arki karo dood adag oo la odhanayo maanta soomaaliya hub aysaga hubkuna waa badan yahay cabdixaafid waxaida u ku yaala habeenkii la gashado oo ciidamadu heli karaan si ay habeenka ugu socdaan al-shabaab oo hurda hubab fudud baa jira kaarayaasha qufulan baa jira haddii soomaaliya ay ka baqanayso dowladda dhexe haddii hubkaa la siiyo ree hebel baa lala dhacaya ama ree hebel baa laga hortegaya dee runtii dal ma jiro marka waa in la yidhaahdaa dalka inuu waxaan baarlamaankan iyo beentan la sheegay lagu kala dhaqaaqa dowladda waxyaabihii aynu ku xakamayn lahayn waa inaynu ka hadalnaa laakiin hadda iyo marka horeysaba in dowladda soomaaliyeed cunuqabateedta soddonka jirsatay haddii laga qaadi waayo den optionka kale ama waxa kale laga dooran karaa wuxuu noqon karaa in etoobiya iyo kenya loo geliyo amiga soomaaliya gacanta oo iyagu markaa ilaaliyaan taasina waxay yeelan kartaa dhibaatooyin aada u weyn gaar ahaan weliba laba arrin cabdixaafido waxaan rabaa soomaalida inay dhegeysato ko abiyo maalinlowito ku dhawaaqay haddana etoobiyaanku soo geliyay ninkii ugu horreeyay arrinta twitterka soo geliyan ahaa oo yidhi si aanu taked ku helaba waa inaanu helaa marka isagoo tahay casab ilaa muqdisho inta u dhaxaysa tekadahaas inaanu mid helo gar iyo gartar la-aan taasi waa ko cabsideeday leedahay abiy axmed baa odhanaya wuxuuna ugu qudbadeeyey xisbigiisa p p markii wiigii dhaweyta ay ku shireen adsaaba midda labaad waxa weeye aqoonyahanka kenya maaha dowladda aqoonyahanka kenya oo aada iyo aada u garaacaya ama u karbaashaya fakarka odhanaya kismaayo anagaa lahaan jirta soo noqonaysa arrintaas marka haddii labadaa dal ay ummadda soomaaliyeed u aragto in iyagu ammaankooda ilaaliyaan ayna diidaan in dowladdii soomaaliya cunuqabateynta laga qaado waa arrin soomaaliya u taalla laakiin aniga ilama aha wax hadda daruuri u ah oo dadku uga didaan in hubka qaarkood soomaaliya loo qolaado qumri duniya lama siinayo waxaan hadda unahay amasam haysato wax lamid a la siinaya oo markaas dowladdu ay xuduudadeeda iyo amnigeeda ay ku maarayso ayatiinka amnigeedana uga tashato sax iyadoo taa la helayo in dib u heshiisiin wadahadalada isku tolka dalkan hadda ama madaxdan kala dhaqaaqaysa oo iyana tacadigeeda le ma ogiye istraatejik ahaan iyo logistic waxa la yidhaha qalabayn wax ummadda soomaaliyeed iyo dowladdeeda noocay dooni ha noqotee hubka looga ilaaliyo maanta dhulka ma taalo ree hebel iyo ree hebel isma dilayaan gaalkacayo nabad bay ku wada nooshahay muqdisho by large nabad baa lagu wada nool yahay waqcaddan hadda inagu soo biirtay ee laascaanood xaalkeeda waa in la galaa laakiin wixii aynu 1992-gii aanu nihi hubka naga joojiya wax lamidi maanta ma jiro aad iyo aad daawadayaal waxaa daawanaysaan ife labaatan faysal roobla aanu ku wareysanayn waxaan ka codsanaynaa inaad ra'yigiina naftigiinu ka dhiibataan qodobadaas muhiimka uu ka dhawaajiyey haddaan cunuqabateynta soomaaliya hubka laga qaadin oysan amnigeeda soomaaliya aysan maamuli karaynin wadamo dana gaara kaale ayaa ku haya hoggaanka weligaana horumar gaari maysa waayahay faysal haddii aanu intaa kasoo tagno aanu usoo gudubno dhinaca maamul goboleedka puntland anagoo imaan doona xaaladda ka taagan hirshabeelle waxaanu la soconaa garowga waxaa ka dhacay dagaal dhiig ku daatay barakac sameeyey qolo walba qolada kale ayaa farta ku taagaysaa dowladda iyo aaron jamba farta la isku wada fiiqaya marka hore bal assessmentigaa ku saabsan dagaalkaas intaanan u gudbin guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka puntland oo dowladda dhexe soomaaliya ku eedeeyey inay iyagu dagaalka soo kasoo xawileen ama soo abaabuleen garowana ay ka shaqeynayaan fidnadiisa iyo fidnadeeda iyo dagaal inuu ka socdo horta runtii waa ayaan daro oo puntland maanta waxay ahayd meesha keliyata ee adduunka la tuso iyadiyo somaliland kasoo kabashada dhibtii ummadda soomaaliyeed gaadhay laakiin cabdixaafidow markaynu runta isku sheegno dhibtu baryahan way kusoo noqnoqonaysaa puntland ha noqoto xilligii cabdiweli iyo qolyaha reer barigu kaceen oo nin generaal sheeganayay uu bosaasiya meelaha dhibaatooyin ku sameeyey madaxweyne saciidani oo markii u cusbaa baarlamaanka laftiisu weeraray ama waa cadan weyn ee magaaladii quruxda badnayd ee garowe oo commercial iyo administrative center labadaba u ahay dagaal ka dhex qaraxay
arin aynaan ka duuman karin waxba meel ka khaldan xagee wax ka khaldan yihiin arinta in lagu noqdo weey way anigu sidaan u arko dadkan hadda uu la leeyahay horta dawladda Soomaaliya in lagu ceebeyo arintan anigu ma qabo dawladda dhexe in ay gacan ku leedahay in kale wax proof oo in tusaya markaan leeyahay dawladda dhexe fiil Soomaaliya gacan ay ku leedahay in taaban karno Cabdi Xaafid ma aragno laakiin speaker-ka ama afayeenku wuxuu farta ku goday dad reer Puntland ah oo iyagu madaxweyne Saciid Deni markii horeba halka u diray oo waliba senator-ka ninka labaad ah Puntland wakiilaya in dawladda hadda iyo baarlamaankiisi ka soo horjeedsaday dagaalka isaguna dadka abaabulay fiiday taas waa possible dawladda Soomaaliya door intee la'eg bay ku yeelataa Puntland bay u taalaa inay proof ina tusto laakiin ilaa imika Puntland waxay eedaysay dad reer Puntland mana qarsoona Soomaalidu waxay ku sheekaysataa waa aare jaamba dagaal ka dambeeya rag madax ah ama dawladdii hore madax ka ahaan jiray oo dadna garanayso anaan garanay magacdooduna ina soo tuuray Abrahamba dabka shiday ayagoo waxa la yiraahdo traditional relationship ay leeyihiin isimada qaarkood isticmaalaya marka inta aynaan proof helin yeyna waxba filla Soomaaliya ku eedeen waa arrin Puntland ka qaraxday waa arrin ay ku qeybaysan yihiin labada dhinac ee Puntland boqorkuna wakiishalay labada dhinacba la hadlay mise doraad idinka ayaa arrintan wata iyagu inay ka heshiyaan baa la rabaa dhibta cidda watana in dad kale soo dhigo waya faisal dawlayaasheena laga yaaba inaysan arkinin dunyaa baarlamaanka maama waladka Puntland ee dan dawladda cusub jeshay bal muuqaalkan in yaro ka mid ah aynu daawano maxaa jira halkan waa lagu soo duulay hal ogaado ana hadda idin cadeynaya waxa jooga niman senator sheeganaya iyo niman xildhibaano sheeganaya oo filla Soomaaliya laga soo diray dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyay cadeynteedana wala haya annagana golaha inagoo isku duuban oo shirgudoonku gudoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanka dibaatadii meesha ka dhacday lee waa nimankii soo abaabulay waxaana ka kooba abaabulka gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator Timacade wayahay dabcan senator Timacade waxaynu ognahay inuu yiri baarlamaanka oo furay dastuurkii ayaa dibaatadan Puntland ka dhacday gudigu ahaa ninkan hadda hadlay Cabdirashiid Nawaab gudoomiye baarlamaanka wax cadayn uu gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolka Puntland uu soo bandhigay ma jirto marka arrintan ma far isku fiiqid baa labada dhinac mise furitaanka baarlamaanka ayaa arrintan gurbigu ahaa mise la oran karaa baarlamaanka furitaankiisa ma ahane Arinjan ayaa arrintan ka dambeeyay mise waa Arinjan iyo dowladdu iswata se waa aragtaadu horta ninka baarlamaanka gudoomiyaha ka ah erayadiisu culayskeeda iska leeyihin Soomaalidu waxaan u maleynayaa mararka qaarkood si khafiif ah u hadasha wuxuu gudoomiyuhu eeda saaray rag ka tirsan golaha baarlamaanka iyo filla Soomaaliya filla Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Hamze iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa arrin culus waa arrin looga fadhiyo in ay cadeynteeda keenaan kama faaloon karno Cabdi Xaafid oo mana mana awaali karno sidaa adigu sheegtayna wax cad inamutusin jeegag ay bixiyeen inamutusin amarra ay direen inamutusin telefoonna la isdhaafsaday inamutusin sir la qabtayna inamutusin marka halkaas inuu ku deeneynaa meel weyn iyo arrin weyn ayuu abaaray waxa taalaa dawladda Puntland iyo baarlamaankeeda cadeyntu yiduun haynaa inay adduunkana tusaan because dad baa ku dhintay si Soomaalidu intay dad laayaan baa la yidhaa xalay dhalay it's not xalay dhalay dad baa ku dhintay maal baa ku burburay dad baa magaaladii qaqaxay magaalada waan tegay xilliga aan tegay Cabdi Xaafid 12kii habeennimo ayaa magaalada dhex soconay farmasi furan baa 12kii barkii ka iibsaday wax alaabaha lagu cadeeydo magaaladii saa ahayd magaalada dhexdeeda downtownka ayaa xabad lagu riday hadduu markaa gudoomiyuhu cadeynhayo in filla Soomaaliya ay dagaalka ku leedahay midnimada Soomaaliya wax yeelaysa haddii kale waa in uu inta badka uu soo taago waayahay aad iyo aad ba umahadsantahay boqolkiiba boqol haddii aynu intaa kaga gudubno maamul goboleedka Puntland cadeyntiisa ka dabcay ayaa keeni doona waa la hayaa ayuu yiri waxay Soomaalidu tiraahdaa war jinaac kaara ayuu imaan doona ayuu imaanaya maamul goboleedka Hirshabeelle
ayaa looga dhawaaqay in hiiraan gobolka hiiraan uu noqdo maamul madax ka madax banaan hir shabeelle cali jeytoa maqlaysay diyaaraddii tawaadar waa soo ridayna hir shabeelle wax allaana halkan kama shaqeeyaan ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud waxaa moodaa hadalkiisii ahaa soomaali miday soomaali heshiisa ayaan ka shaqeynaynaa inay sii kala furfuranayso arrinta cali jeyte ma lagu degdegay mise arrin sax ayay ahayd maxay xilka laga qaaday si aad aragtay marka horaadu horta runtii waan kugu raacsanahay dalool baa ku yimid hadafkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud qudbadiisii ku furay maalintii la doortay ee soomaali heshiisa maanta soomaali badan ayaan heshiis ahayn isaga ka mas-uula man nooca dabeecaddeenu iyo dalku heerku maraya ayaa ka mas-uula miyaa lagu degdegay in la aamino in soomaalidu heshiin kartaba waa ereyo badan iyo arrimo badan oo inoo yaala ma dowladda dhexe ayaa dad badani ka qanceen oo arrimahooda ay wataan arrinta jeyte maalmo dhoweyto nin wuxuu ahaa ummadda soomaaliyeed meel dheer kaga jira sida kolba wararka unaynu ku arkaynay iyo roolka uu ka qaatay la dagaalanka al-shabaab in qof ay fila soomaaliya gacan saar u leeyihiin oo madaxweyne hirshabeelle uu yidhaahdo waan ka qaado weliba waxaan caddayn oo musuqmaasuq lagu soo dacweeyey waa arrin aada looga naxo. Waxaa fiicnaan lahayd in bal intuu hawsha dhammaynayo jeyta loo daayo. Waa nin muddo dheer isagu lasoo dagaa sida soomaalidu arkayso muddo dheer lasoo dagaalamayay al-shabaab uuna kasoo hooyay istaraatiijiyad cusub oo macawisleyda loo bixiyeyna ninkii fikradeeda lahaa baan u malaynayaa inuu ahaa. Runtii waa in villa soomaaliya gacan ku leedahay in kale anuu ma sheegi karo, laakiin waa waqcad ku timid ajendihii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kula dagaalamayay al-shabaab. Waa kala qaybsi ku timid, waana hir shabeello marka horeba dunduuban isku haysay oo laba meelood kala fadhiyey inuu jeyta yidhaahdo gobolka cusub baan ku dhawaaqay. Waa kala biiq cusub oo kusoo biiray saaxadda Soomaaliya. Sidee ayaa la isugu keeni karaa arrintaas inaysan dhicinin oo gobol istaag gobol kale uusan meeshaas kasoo bixinin, mise waxay danta ku jirtaa in Jawhar iyo wixii ka hooseeya lagu celiyo Muqdisho horey uga tirsanaayeen meesha la yihaahdo Hiiraan ay markaa gooni u istaagtay si aad aragtay? Dee Hiiraan horta gooni iskuma taagi karto oo constitutionally ama sharciga hadda qoran ayaan gobol ka tirsan dowlad deegaan ama dowlad goboleed aan istaagi karin, sida aanay isu taagi karayn Bosaaso kalideed haddii ay wax qabto bayna Hiiraan isku taagi karayn. Waa ku bayactan iyo caro ka keentay jeyta markii isagoo dagaal ku jira laga qaaday. I think anuu waxaan isleeyahay runtii dee kuma boqolkiiba boqol gudahooda moogi, laakiin maadaama madaxweyne xasan sheekh maxamuud sanadkii hore uu dhammaystay lixdii bilood ee hore ay aad u fududeyd, lixdan bilood ee dambe se ay aada u culus tahay back to the board in tabaashiirtii la qaato blackboardkii dib loogu noqdo, dib istaraatiijiyadii loo qiimeeyo, in flashy wixii dowladii hore laga dhaxlay oo kale oo haddana socdo oo hebel baa meeshaa tegay iyo hebel baa halkaa tegay iyo hebel baa shirkaa ka qayb galay iyo hebel baa safa inta waxaa la joojiyay, bal in madaxweyne xasan maxamuud ee villa soomaaliya re-strategize dib u eegid u qiimeyn waxaan dalka ka dhacaya oo meel aqal madow lagu sameyn laakiin lala wadaago ummadda sidee looga baxaa, maxay dhibtu tahay, maxaa Somaliland ka taagan, maxaa Puntland iyo dowladda dhexe ka taagan, maxaa hir shabeelle ka dhacay, maxaa gado kasoo unkamaya oo isla qabin doona. These are very serious issues. Waa arrimo runtii laga naxo waxa hadda dalku iyo meeshu marayo, iyadoo saddexdii arrimoodan soo sheegnay ku bilownay sheekadeena ay meesha yaalaan. Marka waxaan rajaynayaa in xasan sheekh maxamuud markuu hadda kasoo noqdo socdaaladan isagoo aan uma rajaynayo in hubka qaadista wuxuun wax laga yeelo in bal dib loo wada sheekaysto, arrimahani arrimo culus weeye cabdixaad fido. Wayahay dhaawayaal waxaad soo wartaan Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaaday oo amnigeeda iyo xuduudaheeda iyadoo markaas waardiyeysanayso oon ammaankeeda cid kale u daba fadhinin oo qarax iyo dhiig daadanaya uusan jirinin. Qodobada aanu ka hadalno dhan waxaan jeclahay oo Faisal Roble uu aada u falanqeeyey
وقتي سوغر علمي على لفتينا رأينا أتكلم متان فين هديها الله يهير شبال هديها الله يهير ما مقولتك بدل حاردك التاجر إنا تعالوا متشنو هونو مهدعيلنو دد كنا صوغر وقبطي إنا عاوية سان هرمر وقارنو وايفدن دهاي أدقو استعمالي والرميت وحسيب فضد يقيمة دو تشوان العوا ودر كرتاه ودنكي درتان كي يقاد الشضوبة وحي قادن سادق القضير وحاند العق در كرتاه أدقو استعمالي تلافن كاغا وايفدن دهاي سوماها ما ترتيرو أبال كاغا اسمع دي ولا قا